kusoo dhawaada saaxiibyaal wararka wardoon waxaan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee caalamka kuwooda ugu waaweyn aan ku bilaabo dalka ruushka waxaa lagu soo warramayaa in uu wareegto soo saaray madaxweynaha dalkaasi ruushka uuna amray in la kordhiyo tirada ciidamada dalkaasi ruushka ruushku waxa uu dagaal kula jiraa dalka ukrain kaasi oo muddo qaatay bishii februari ayuu bilowday dagaalkaasi lix bilood iyo dhowr maalmood ayuuna socdaa dagaalka u dhexeeya ruushka iyo ukrain madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto lagu kordhinayo ciidamada waddankaasi ruushka madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa wareegto uu soo saaray ku sheegay in sare loo qaadayo tirada askarta militariga ruushka oo hadda ah 137,000 oo askari waxaan la gaarsiin doonaa 1.15 milyan oo askari qorshahan ayaa lagu wadaa inuu bilowdo sanadka soo socda ee 2023-ka putin ayaa horey u sheegay in dagaalka ka socda dalka ukrain uu yahay mid ay gadaal ka riixayaan waddamada reer galbeedka ee ugu horreeya maraykanka oo cad tahayna inuu maraykanku dhowr jeer oo hore oo ruushka ukrain ugu deeqay lacago iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ingiriiska qudhiisu wuxuuba tilmaamay inuu dagaalka qayb ka noqon doono ciidamo u diyaarinayo taliyaha ciidamada ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamo u dirayo dalkaasi ukrain si ay iskaga caabin ugu sameeyaan ciidamada duulaan kusoo qaaday ukrain ee ruushka waxauna sidoo kaleeto madaxweyne putin tilmaamay inaysan waxba ka qaadi doonin dagaaladaas ay dib ka soo riixayaan maraykanka iyo ingiriiska waxaa weli socda markaasi dagaalka u dhexeeya ruushka iyo sidoo kaleeto ukrain oo iminka lasoo warinayo in wadahadal laga gelayo warshadda soo saarta hubka nukliyeerka ee ku taala dalkaasi ukrain ee lagu magacaabo sobrosinjia taasi oo shaqaalaha gudaheeda ka shaqeeya ay yihiin oo keliya ay shaqaale u dhashay waddanka ukrain laakiin awoodda militari ee ku hareereysan ay tahay oo qura ciidamada ruushka ruushku wuxuu tilmaamay inuu ogol yahay in mas-uuliyiin ka socda qaramada midoobay ay soo booqan karaan oo qura halkan laakiin aan loo ogolaan doonin cidna taasina waxay imaatay kadib markii wadahadal qadka taleefanka u dhex maray madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron iyo madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir putin waxaana lagu wadaa in mas-uuliyiin ka socda qaramada midoobay ay gaaraan halkaasi gaar ahaan warshadda hubka nukliyeerka soo saarta ama tamarta soo saarta ee loo yaqaano sobrosinjia oo ay ka shaqeeyaan shaqaale u dhashay dalkaasi ukrain madaxweyne putin wuxuu tilmaamay in uu guushiisu ay dhowdahay uuna ku guulaysan doono dagaalka uu kula jiro dalkaasi ukrain oo asagu duulaanka uu ku qaaday wararka kale saaxiibyaal ay ugu waaweyn caalamkana haddii aan 1-2 aan ka eego duqeymo dhanka cirka ah ayaa waxaoo dad ku dhinteen waxay ka dhaceen gobolkaasi tigreega gaar ahaan caasimadiisa maqale waxaana wararku ay kala duwan oo halkaas ka soo baxay ay sheegayaan in halkaasi dad uu ku geeriyooday oo ay wax ku noqdeen dhakhaatiirta gobolka tigreega ee dalkaasi etoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen ilaa iyo 4 qof oo halkaasi ka dhacday xoogga tigreega ayaa ku eedeeyey in ciidamada etoobiya in ay weeraradaasi ay fuliyeen labada dhinac ayaa midba midka kaleeta ku eedeeyey hurinta iska hor imaadkan cusub kaasi oo jugtiisa laga maqlayo magaalada kobo ee u dhow xuduudda gobolka tigreega iyo gobolka amxarada ay wadaagaan mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahintu xaqiijiyey in la maqlayo jugta iyo sidoo kaleeto garaacista diyaaradaha ay ku sameynayaan halkaasi afhayeenka oo jamhadaasi radiigo ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamo badan oo etoobiya ah lasoo dhigay xadka gobolka tigreega uu la wadaago gobolka amxarada iyo gobollada kaleeto wuxuuna sheegay taasi inay muujinayso inay tahay daandaansi dagaal oo ay dowladda etoobiya ay doonayso laakiin waxaa sidoo kaleeto dowladda etoobiya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin sababta ka dambaysa weeraradan ay ku qaadeen halkaasi oo ay dagaalada ay ku geeyeen balse ilaa iyo hadda waxaa taagan dooda ku aadan in ay etoobiya ay hortaagan tahay wadahadallada uu hogaaminayey madaxweynaha xilkasii degay ee dalkaasi kenya william uhuru kenyatta in aysan dowladda etoobiya ogolaanin wadahadalladaasi in la isku hor fadhiisiyo dowladda dhexe ee dalkaasi etoobiya iyo jamhadaasi tigreega oo dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee dalkaasi etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare abiy axmed cali ugu dambeyntiina hay-adda saadaasha hawada ee magaceeda loo yaqaano waa hay-adda saadaasha hawada adduunka ee w m o ayaa warbixin kasoo saartay abaarta geeska africa hay-adda waxa ay saadaasha hawada adduunka ee w m o ay warbixinteeda ku sheegtay in ay xaaladda iska sii darayso oo 5 xilli roobaad oo waadax ah aysan ka di-in waddamada qaar ee qaaradda afrika ama galbeedka afrika waxayna sheegtay in xaaladda geeska afrika
ay aad u sii darayso. Warbixinta hay-adda ayaa lagu muujiyey in abaarta heerka ay gaarsiisantahay ay tahay in ay la mid tahay abaartii ugu xumeed ee geeska Afrika in ka badan 40,000 oo markaasi sano kadib, waxayna sheegtay in ay aad u sii kordhayso xaaladda abaarta ee ka taagan halkaasi. Waxayna u sheegeen bulshada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan loo garab istaago dadka abaartu ay saameysay ee noloshoodan ay galaafatay. Qodobkaas ayaa saaxiibyaal ugu dambeeyey wararka Wardoon ee wararka caalamka aynu ku eegaynay ayagiyo kooban. Tan iyo kulan dambe waa aniga Suudaan oo idin leh nabadgelyo. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.